waxaa la yidhi hawiye intuu isku tegay saacad ma ahan hawiye ma ahan habar gidirna lama u dhalan. Midda kale anigu inaan hadalka idhaahdo waxaa kalifay in yacni isaaq iyo dhulmahantii ay dirireen inay halkan hawiye halkan gurmad ka sameeyeen iyo isaaq inuu weeyo annagu nala dhashay saacad oo 34 sano dagaal ku jireena aysan jiiq ka oran wax gaarana ka geysan. magacayga waxaa la yidhaahdaa cilmi maxamed baalle. waxaan ka hadlayaa 3 qodob oo asaas aan u dhexdheerayn. 3 qodob waxay kala yihiin feeristii wax hadda u hora ninka la yidhaahda saacad oo habar gidir ahaa waxaa la yidhi hawiye intuu isku tegay saacad ma ahan hawiye ma ahan habar gidirna lama u dhalan. qodobka koowaad kaas weeye. ka labaad waxaan ka sheekaynayaa taariikhdii saacadka ahayd goob maxaa dowladnimada doonka meeshay ka bilaabatay iyo meesha ay ku dhammaatay. ka kale waxa weeye waxaan la hadlayaa dhammaan saacadka ayaan la hadlayaa. marka aan bilaabo waxaan horumarinayaa feeristii horta sheergareeya Pelowna Sara intuu dhammaanayana dhegaysta warxiisana weeye. horta tan habar gidirtu iyo hawiyuhu iyo saacad ma ahan maxaa hawiye waa ii dambaynaysaa. waxaan horumarinayaa saacadka taariikhdii uu u soo maray dowladnimada Soomaaliya. feeristi waxaa yacni mataqaanaa dowladnimada muxuu ku talagalay inuu raadiyo nin la oran jiray Guuleed Faarax Jeex oo isagoo muxuu ahaa aqoonyahan ahaa wuxuu ka yimid barigaas wuxuu muxuu ahaa meesha bari waxaa joogay niman oo muxuu ahaa waagii jabhad iyo qowleysato iyo mooryaan lama oran jirin niman la yidhaahda qowleysato oo muxuu ahaa waxaa joogay majeerteena. nimankaas waxa weeye ninkaas markuu arkay waxaa meesha yaal wuxuu go'aansaday inuu dowladnimo Soomaaliya raadiyo oo aysan waxaasu ahayn wax nidaam ah iyo waxa mataqaanaa waddanka iyo dalka inta dafacaya. ninkaas wuu tegey wuxuu tegey nin la yidhaahdo wuxuu tegey Muuse Igare oo berbere jooga oo muxuu ahaa Ingiriiska iyo Soomaalida ninka u dhexeeya ahaa. ninkii wuu tooniyo waxaan doonayaa inaan waddankii muxuu ahaa waddankan ka yimid dowladnimo maamul in la geeyo maamul aan doonaya. okayn waxa uu yidhi ninkaas wuxuu ula tegey Ingiriiskii. Ingiriiskii markuu ula tegey Ingiriiskii waa aqbalay inuu meeshaas dowlad maamul ah ka dhiso. kabacdi waa maamulka dowladnimadu waa dambaysay maamulka horeeya. markii uu markabka la soo siiyey nin baa gabyooye wuxuu yidhi walle Muuse Igarow hawiye keenadiid baa la oran jiray ninka qowlaysatada xukuma. haddii keenadiid amba dambiye aabi soo celiyo walle Muuse Igarow hawiye oofka soo celisa. haddiise keenadiid amar dambiye aabi soo celinin walle Muuse Igarow hawiye oofka soo celisa. ninkii wax wey uu soo kacay markabkii ceebtuu yimid Muuse Igare muxuu ninka la oran jiray keenadiid waa la soo qabtay isagoo raba inuu meeshii dowladnimo ka dhisa ti alla u timid markabka korkiisii ee Guuleed Faarax Jeex. markuu dhintay nimankii dad ma yaqaaniin ninkii maxaabiistaha oo xiraa waxay yidhaahdeen war adiga dad ma haysataa haa wiilaan dhalo Yuusuf Cali liyahadaa jooga u yeer wiilkii baa u yimid haye waa maxaa rabtaan maxaa idiin qabtaa maxaa codsanaysaan waxaan codsanaynaa in layska kaayo sii daayo nidaamkan bay ila warkama hayn warxaba garar ma hayaan naga tagaali waa iska sii daayo markabkiina way iska tagay. taasu waxay ahayd midaas ninka la oran jiray Guuleed Faarax Jeex. wuxuu ahaa Guuleed Faarax Jeex ni saacad oo reenib caala. waxaa ka dambeeyey SWL baa kacday dagaal baa halkan ka dhacay Soomaaliya dhan waa u dhammayd. markii halkan la yimid waxaa la yidhi war haddii orod iyo dhagaxaantu raaxno tarin mahaye yaa caalamka noolix yiri kale yaa dowladnimo raadin kara.
عبد الله عيسى يا الرادي عبد الله عيسى مركز اليوري واحد يرسل دول النبادي الرادي دول النبادي يدعو يعلم كوغلي تاريخ بدن باتشرا مركا او تجي ونضا اللي يرم حوها كورا نقول كالاد هاي انتو هاي مركا او حويري مركا اد اركتان خير غورية إيو قبرت ما تدعان ونوكا يجميش الواركو مركا اد اركتان ويل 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 قاوسيتا يساس جيل مجعسية ماشي نتكو اركتان يساس جيل دبتشوغا وادل كيغا إذا قرد مدو هي جيسر إذا قرد مدو ماشي الواركو نوكا يجوي نوكا بيبا ونقولوا بحنين ماشي الواركنا نوكا يجوي وفتا على صوتي راي عردي ودن باليمي وعلى اركي انتي بالغومي راي صومالي ودن بالغوري وحال ربودي جاي وارنتي سالي انت صور او ودن وبدت كاس يوم على مدى هاسي اورين ماركا او محوها التجي ونضا او غالاضي وحال غبقي عبد الله ان الصوميو مالك اللي جاي محوها شركه شام عدى قرونها كذا حيه وحال لي هذا والله تلالا مركل الجلاي ومحوها وهود مركل اللي يري عبد الله هنا تلالا للربي والله هو بغي نو حال للسعودي مشتركون مورا لي هذا مورا قعنت وانا سوي كاين قعنت وديب مركا قعنت مركو ديبي وهذه أريو صومالي من واحد هاي عبد الله هاي ها عبد الله هاي وانا أمورا للتلالا مركل تلالا ولو سو أنسحيي دول النمدي صوماليا علن كي أيو كاني عبد الله عيسى مركو علن كاني أو صوماليا كاني وحي هيد ماشاس إنه يعني محوها دول النمداس ومدح كنغلو وحي سوق بصدي إنجليزكي يتلي عنكي أنا جا صوماليا جوبني ما قارسيني أنا قارسيني تذكي عرض أنا هتلي عنكي أقد جنا تلي عنكي بالله شري تو صومالي دي بنيد وماشي شوكتي وحين أنا جالسين أي ماشي إنجليزكا فراح قاعد نينكي عبد الله في مدة وتي وحو ربي أسوق إنجليزكا إنه يلاه دون جالسين ما دام وصومالي عرب بدن كوضع هيستو مركي وأركي ضدكي إنه إيطاليان يجا عادين بس أنا وحي يلاه دين دول النبى ما قاعد نكرنه خدا وهذا مبموي إن محو ها عندبوا دعنا ما هي مركو كبغي دول النبى دي إنه فشلته أدي كنت أقول النبى الحكومي أسا يقال له ديب أنا عدا الله مقعد مركز مدحويني هل كاس تاس هل كاس هاي وحن أصل الله بنا يا محوها ساعتك إيو محوها تاريخ ذي كله مركز هل كلا جسوا جدا ساعتك واحد كذي ور حنا أو سومالي ذو واحد ترى هذا محوها فلي حنتي سب موجا هو اللي جوه هوي واحد ورنشين ساعد أنا جنا لما درن waxa egsinaha marka saacad markii dagaalkii la soo qaaday dagaal haaf qiyaamo leeyahay wuxuu ka dhacay gaalkacyo 34 sano ayuu socdaa qaybo qaybana waa ka joogsado dadkii baa isaf kartay oo waa la heshiyay qaarna ilaa hadduu socdaa isla marahantaas waxay kaabaysaa warkaas marqaati fur u noqonaya 34 sano hawiyuhu muxuu ahaa wax ciidana iyo wax gurmada iyo wax calafa midna uga soo dirin intaas hadii tan markii horena yaani goostagaalka wuxuu ku galay hiil hiilkaas uu galay wuxuu ahaa in nima salemaala oo uga dhac dirireen oo military lagu daray oo leeyahay dhibanka laayo waa uga dhac leeyay markaas ya saacadku qaadan waayay hiil qarsoonay sameeyeen markaa duulaan ma aha hiilkii qarsoonaa markay fahmeen saacadkii dagaal baa lagu qaaday waxa kale oo la sameeyay meeshan la yiraahdo gaalkaroor nin baa gacan lagu gooyay isbaarada lagu xiray marna kor markii gaariga la qaadana gacanta la qaadmaysa markii hoos loo dhigana way qaadanaysa meesha xad xawaalaha weey ku geed qorow halkan meesha la yiraahdo muxuu ahaa muxuu ahaa meesha qorilo abgaal gaadiidkii inuu dhaqaaqa loo diyo ninka oo muxuu ahaa loo yiraahdo muxuu ahaa nimankii loo jeegal gale baashirba wax yiraahdeen gaadiidka ku gudbay geeda qorow u galiin saacadku marka halkaas uu ka diriray marka uu dawladdi maxamed siyaad barana wuxuu ka ahaa yaani madaxda wadanka uu sareysoo ahaa hawi oo dhan saddex wasiir u lahaa saacadna saddex wasiir u lahaa inta kale todoba general oo macnuur ahaa kuwan hadda iskala yaacayo deemiska aan ahayn oo wax ku ool u lahaa
isla mar ahaantaas ee gumarootada iyo wadanka adigu waxa aha wadanka aad lagu hayo waxa waxa soo dhan ay ka fiirsan waayeen hiilka dadka sida loo galahayo ayay ka dirireen markay dirireen dadkii wixii wadanka lagu riday dad badan baa u helay laakiin fikradii iyo maalkii iyo maskaxdii lagu riday maxamed siyaad barre waxa iska lahaa saacadka iska lahaa maxamed siyaad barre marka muhiim ahaa maxamed siyaad barre horta nin weydaniye oo leader u ahaa marka runta loo hadlayo waxa saqribay la taliyashiisii oo dhibaatada hadda joogta dhibaatadii waxa kalifay la taliyashiisa xumaa mar ahaantaas wax weeye waa tii la dagaalamay markii lasoo dagaalamay xamar baa la yimid xamar marka la yimid caydiid wuxuu damcay inuu ka hayo ka hadlo raadiyo muqdisho oo soomaalida isku yimaaday ayaa dowladdii waa dhacday nin la yahay mario sika oo talyaaniya iyo waxaa shiray hawiyihiiba iyo gooni u shiray iyo maxamed abshir waxaa la yidhi lacag baa la bixiyey waxaa la yidhi caydiid iyo maxamed siyaad barre ma kala sokeeyaane yaa idaacadda see ka yaala yaa ka celiyay qolo oo muxuu ahaa habar gidirta ka mid ah ayaa mataqaanaa tiri annaga u diidayna caydiid markuu rabay inuu hadlo waa loo diiday ma ka hadlaysid baa la yidhi mar ka hadlaysa la yidhi nin ciidamada watay oo korneyl ahaa oo shabeel la oran jiray ayaan layno wuxuu yihi layn mayno haddii dadkan xorrimada u doonaynay ma layn karo rasuulku waa markii la yidhi munaafiqiinta hala laayo rasuulku waxaa la oranayaa buu yidhi wuxuu laayay asxaabtiisii marka sidaas awgeed ma laynaynuu yidhi waa diiday dagaalada badan baa ka bacdi dhacay dhib baa dhacday nimankii markuu dagaaladii galay waxaa jiray oo dagaaladii la aaday waxaa la arkay dadkii mucaaradka ahaa oo shiray oo mario seko ciidamadii muxuu ahaa markuu tegay macaydiid baydhabo kismaayo xudur meesha waxay ku dareen 200 oo hubaysan meeshuu tago oo dadku soo dhaweeyaan habeenkiibay dil iyo qabsi isugu daraa dadkii baa kala cararay markaas ilaa uu ku nintay dhibaatadaasi la daba joogay taasuna waxay ahayd marka loo fiiriyo saacad hawiye ma ahan waa markhaati fur bay noqonaysaa in fikraddaasu weyn tahay oo la qarin jiray haddana soo baxday isla mar ahaantaas haba soo baxdo waxaa la yidhi nokaldo neefareysku waxa weeye kolayl iyo qabow midna sacadkuma hayso maxaa yeelay wixii ugu daraa dhibaato wuu soo maray hiil lakama helin hadda kabacdi yacni waxa weeye waa nin walba umataqaanaa waxaad qaban kartid qabo waxaan usoo gudbayaa muxuu ahaa hadda dowladnimada muxuu ahaa isbahays baa jira marka mar haddii sacad xagga iska dhigba sacad in la yidhaahdo muxuu ahaa hawiye maa xagga iska dhig dhib male loomana arko waxaa markii lasoo gudbay oo halkan la yimid waxaa muxuu ahaa isbahaysi baa marka jira mar haddii oo qabiil haddii dowladnimaba kuma fiicna isbahaysigii halkan ahaa markii isbahaysigan yimaado nin iyagaa markuu soo baxo labada fayloodii gooyaan kow markaa markay gooyaan waxay u cawdaan yacni taleefon caro kale laga hagaahiyo iyo dad baa soo dira ninkaa madaxda noqdo ayay ku doofaylaan say u fashiliyaan sida hadda joogto kale waxa weeye qolon walba marbay istaagaysaa waxaan rabnaa muxuu ahaa jagaan rabnaa cuntaan rabnaa waana la gooyey isbaaray dhigteen si uu yeelo hadda laayaha iyadoo cudurna dilin dhiikan buuba u dhibanayaa kano orayn sacadka marka waxaan kula talinaya dowladda haddii la gadanayo cabdullaahi ciisaa gadan lahaa dowladnimada caydiid markii baarreera loogu tegay shidaalka 3 meelood meel aduu qaado meelna soomaaliya ha qaadato meel anaa qaadaynaa la yidhi waa u diiday mayuu yidhi ma aqbalaya aniga hadda madaxweyne ma ahay isla mar ahaantaas waxa weeye sidaa intaasaa loo soo maray dowladda soomaaliya sacad inuusan gadan orayn waxaan kula talinayaa sacadka hadda yacni mataqaanaa uma qalmaan inay dowlad mucaaradaan inay yidhaahdaan cuntaa naga maqan inay yacni mataqaanaa sida oo muxuu ahaa isbahaysigoodu yeelhayo inay yeelaan kuma habboona waa inaysan meeshan geed har weyn weeye qarannimadu ninba maalin buu harsanayaa laakiin waxaa u baahan qarannimada in la ilaaliyo marka sacad waxaan leeyahay kollayna waa wada ogyihiin in sacadu inuu hunguri u hadla maa midda kale waxaa jiraysa dadka kale oo muxuu ahaa hadda isbahaysigaa waxa weeye dowladnimada markii ay galeen waxay nin walba qabiil baa soo doortay markii dowladnimo ay dhisi lahaayeen
waxaad arkaysaa nin wasiir ama xildhibaana oo nin soomaaliya oo shaqo jooga ay leeyihiin markii u yimaada shaqaan rabnaa soo raadso mid soomaaliya oo shaqaynaya u yimaadaa se ka nooga qaad suuxna soo kacaano fanish baa leeyahay kan qor aw ninkii soomaaliga masaakiinka ah oo waddanka lahaa subxaasa la ceyrinaya waxyaalaha marka ay ku shaqeeyaan muxuu ahaa wasiirada iyo xildhibaanada isbahaysiga iyagu waxaan dowladnimada aan ku habboonayn weeye waxaa laba ninka xildhibaanka ama wasiirka dowladnimadu say ku haadiri ku toosi lahayd oo muxuu ahaa ku hagaagi lahayd inuu sameeyo laakiin waxay u qaateen ninkii la soo doortaa qabiilkiisa keliya una u shaqeeyo sacadkuse laakiin kulley haddaad hadda u toogtid koobiya kuma baahna ana waxaad moodaa inay fahamsan yihiin dowladda qabiilnimada aysan muxuu ogolayn dad sharci maahan buu kuleeyahy haddaa u tagtid hadda mimatal anigaan dadka xildhibaanada iyo wasiirada iyo sanatarada hal xab kama aqaan hal xabo facebook inaan ka arka maaha hal mid kama aqaan waxaan ku aqaanaa facebooka markuu noqdo sababta waxa weeye ninkan waxaan u arkaa inuu dowlad shaqaale u yahay waddankiina toosiyo oo muxuu ahaa yacani mataqaanaa si waddanka dowladnimada u tooso marka ma rabo marka inaan idhaahdo oo waxyaala oo hoose inaan u raadiyo idhahdo kaala qabiil igu qoo wax layga aqdaran yahaana baan oranin ha layga heliyo islamaraantaas waxaan samaynaynaa marka sacadku su-aal waxaa imaan kartaa maxaa yacani mataqaan sacadka dowladnimada soo kumid maa waxaa jira nin wasiira oo loo magacaabay arrimaha gudaha arrimaha guduhu waxay hoos tegi jirtay nabad sugidda baliiska muxuu ahaa dowladda hoose qaxootiga qaranka muxuu ahaa laanta socdaalka magaciisiga midnana waa laga jaray hadda gurigiisu wasiirka ayaa tiriya dadka markay u yimaadaan waa iriddu ka xirtaa sababtoo ah wax u sheega ma yaqaan markii dad maxaa saa usu yeeshaan aniga sacadi ma soo dooran buu yidhahda ha yeelay waxa ugu daray inuu intu markiila calacalo yidhahdo wax idima qaban karo wax ma hayo magaciisii waxa u qayro inuu yidhahdo aniga shuqul idinku sumalihi inuu jaqada ka tago iyo inuu sidaas yeelo buu ku tartamay wuxuuna yeelay ciduna imaan karto marka waxaan leeyahay sacadka ha ka digtoonaadeen inay dowladda mucaaradaan oo cuntana sheegtaan waxaa ku soo beegay horta weligood way oran jireen laakiin waa qarsan jireen hoosay u oran jireen haddase waa soo shacab baxeen midda kale anigu inaan hadalka idhaahdo waxaa kalifay in yacni isaaq iyo dhulbahanti ay dirireen inay halkan wiy halkan gurmad ka sameeyeen iyo isaaq ilil weeyo annagu nala dhashay sacadoo afar soddon iyo afar sano dagaal ku jireen aysan jiiq ka odhan wax gaalana ka geysan in caydiin markuu dabcan intuu soo halgamay inuu soomaalida isugu yeerana yacni waxa weeye waa waxay waa u diideen sababtoo waxaa loogu diiday markaasaa warku xooggiisu yimid oo yidhi haddii afweyne tegey caydiid shuqul kuma leeyahy isaguna waa la mid annagana maaha saasaa hor istaagga keentay marka in sidaasay keentay ade soomaalidu waxaa tidhaahdaa lib ninkii holaa helaa habargidir marka waxa weeye haddii garbay ahayd laakiin fikradda in dowlad la raadiyo yacni soomaalida kala mid ahayd kale soomaalida kale ay kala mid ahayd s w l markii soomaalidu diriraysay ka mid bay ahaayeen oo yacni waa dagaalamayeen laakiin fikradda ah in dowladnimo la keeno adduunyada gandi oo kale ninka isagaa ku magacaaban oo keenay ninka la yihahdo madela isagaa yacni fikrad qof la yimaado weeye dadna hesho oo lagu taageero marka qaabkaas fikradda kala duwanaanta mooye habargii hadda sideedaba haddii nin ka soo baxo kulligood inay soo wada baxaan ma yacni ninka soo baxay baa habargidira yacni mataqaanaa saas eelkaas ahayd marka ay leeyihiin sacad annaga nalama dhalan ma yaqaaniin yacni mataqaanaa meel ay yidhaahdaan halkaasuu yahay laakiin waxaan kuu sheegayaa marka oo ninka la oran jiray xaaji faarax cali cumar oo ingiriiska ku aqrinaya marka calanka la saaro soomaaliya dadka markaas soomaaliyana dad iska lebelow ahaa ninkaasu ciduu ka yimid mataqaan ma yaqaan lama oran karo laakiin markaad dowladnimo raadinaysid waxaa la rabaa inta qabiil ka tegtid inaad urur iyo muxuu ahaa samaysid iyo isbahaysi iyo waxaas haddaad ku noqotid qabiil waxba noqon maysid matal hadda ka soo qaad maraykanka dadka u taga nolol bay weydiistaan maraykan qoladee tahay ciddee tahay lama yidhaahdo marka sacadnimadu waxay ka qajilaan inay yidhaahdaan mataqaanaa qabiil hebel baana maxaa yidhi qabiil ma laguga gaaro waxaan ku soo gabangabaynayaa
تدك مدحدة صومالية ما أنت كأ قبيلية كشقيين قرن ما كشقيين صومالية أكل أي حان ويل شقا هايستا أنت كعيريان ميت كلو أيو عيد لين إيه كيني كي وسير أو يما دا ما ملو مقعبا أنتو عيريو دد كيسة أو دد كي هورو كشقيين إيه أيو وحو كانا فمل كيسي دولدو من ساكو نغون ساكو من نغطو وحان أود دقايا أمكسو قبان قبين إيه قرن ما هلو شقيين قبيلية أنا شقيين